مناسبة حلوريتشين تماريك حجين كهوري تي في قرنكا يماريك حجين كعصب وحكس وقيب قلي حمنا كم ذا مسؤولين تسرع وسارة ورفا فينتا مدح كترسن حكومة دا يشقال وينها وسارة ورفا فينتا وحنك قبسون تحرنت وسارة ورفا فينتا دقن كيو عجلين تشمورية الصومالي لان ماريك حجين كهوري تلفيش كقرنكا تشمورية الصومالي لان قاسم حسن مطان أيك ورمي سيد قيمة عليه أسود الشقية شقالها هي مدح ذا وسارة ورفا فينتا يوحي به suurtagal noqday wada jirka madaxda wasaaradda warfaafintu intee hoggaanka wasaaradda uu ka mid ka ahaa maanta waxay tahay maalin farxad ah inaan sunnaha dowladnimo aan maro oo ah magacaabis iyo ka qaadis xilku ma aha qofna ma hayn oo ma joogayo ku dacayo maayo kuli qof baa waqti go'an igu joogaya ama sanad ha noqoto ama biro ha noqoto anigu waxaan qaadaa waqti fiican oo wanaagsan inaan kasoo qaatay مصطفى محمد قضاح ماريكو حقينك عصوبة تلفشكا قرنكا جمهورية دا سومال لان دوان لوسو مقعابي ايا كم هان نقصيدة ديرهن اي لوغسو دوييب بها دا وسارة دا ورفافينتا وحنا يفتيمين شاقه دهور تالا او كو قريد دونو اسكاشي وقوهرين ام هاد نقيا امدا حوينها جمهورية دا سومال لان او مركا لد ديگريتا مدا حوينه ايقو مقعابي انتي و هقامين ايه جمهورية دا سومال لان ومدا حوينها كاها oo sida ka wada markhaatiin markii ugu horeysay ee madaxweynuhu ku guuleystay doorashadii dalkan 2019kii aan ka mid ahaa difcadii ugu horeysay agaasimayaashii guud xilligaas ee dhalinyarada ahaa ee uu magacaabay isla markaana aan noqday agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhaqanka oo xilliga ah ay fanaaniinta oo halkan maanta wasaaraddeena joogta ay wasaaradda hoos imanayeen mareeyaha telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Cali Mahdi ayaa dhankiisa tafaasiil ka bixiyay sida qiimaha leh ee uu soo wada shaqeeyeen maareeyaha ku xigeenkii hore isagoo maareeyaha ku xigeenka cusubna ku soo dhaweeyay shaqada uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u magacaabay waxaan maanta si sagootiilna maareeyaha ku xigeenkii hore ee telefishanka qaranka mudane Qasim Xasan Matan oo runtii in badan inala soo shaqeeyay runtiina muddadii nala joogay dabcan aan wada joognay annagu intii hore idinka maqaatika aan oran karo runtii wuxuu ahaa mas-uul qaran oo howlkara oo runtii shaqadiisa kasoo baxay inta badanna shaqadiisa ku koobnaa waxaa Qasim waa nin aan runtii badan isnaqaanay maahan nin ay maanta isugu taaya cusub tahay aanu kubaa wada joogi jirnay in badanna meelo badan oo kala duwan aanu kasoo wada shaqaynay sida kulay laga dhawaajiyey Mustafa isaguna waa nin aan maamulka dowladnimo wuxuu ahaa agaasimihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga oo halkaa muddo hore kasoo shaqayn jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Axmed Nuur oo Cabdi Shaacir ayaa ka warramay sida ay waajib qaran u tahay gudashada xilka qaran marka lagu dhiibo isagoo maareeya ku-xigeenka cusubna la dardaarmay sidaad ugu soo dhaweyseen baan ugu soo dhaweynaynaa saaxiibkii aniga runtii horey subaanaan aqoonin laakiin idinkaa ka markhaati kacay magaranaysaa nin si fiican idinla shaqayn jiray inuu yahay sida aad magaranaysaa u sagootigadeen baanana u sii sagoosiyey taa una ducaynaya wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa soo dhaweeyey maareeyaha ku-xigeenka cusub isagoo sii sagootiyey maareeyaha ku-xigeenkii hore wasiirka warfaafintu waxa uu ka warramay fulinta qorshayaasha horumarinta wasaaradda warfaafinta si buu yidhi loo kobciyo adeegyada wasaaraddu ay u hayso qaranka guddidii hawsha shaqaalaha gacanta ku haysay oo ay guddoomiye u tahay wasiir ku-xigeenku caqabadihii tirada badnaa ee soo qabsaday iyo kuwii xaasidiinta ahaa ee dabada jiidi jiray guddida ee shaqadooda xaasidi jiray waxaynu ilaahayna uga barinay imankana inta ku hadhay uga baryaynaa inay cadaaladda shaqaaluhu suurto gasho oo uu labada gacmood ka qabto kuwa xaasidaya in shaqaalaha la cadaalad loo cadaalad sameeyo guddidii way keentay guddidii talay keentay talada ay keentayna waynu soo saaraynaa labada cisho ugu horeysa waxaynu sugaynaa qiimayntooda oo hal qodob ka harsan tahay maanta wasaaradda waa nimid waynu joognaa intiina noo fadhidaana waa timaadeen saaka xeradeenna marka aad tagtaan ee aynu soo wada marno xeradeenna inta shaqaale gudaheeda ku siman waa taqaana
انت اينو ميل ادرني ميل كو مقنا واتقنا انت ما انت اي هبلها خسنيجين تي العكتة بحينا يعني وقراتي بغدنا واتقنا هياتي شقالا واتيا انو هل كان تميد وانو فسحنا وحنو كوني رقعان تقليا وحي اكو اركتاني اهب سي اذوكو اي اذلان نقطو ريبوت كي نتياريا يجنو ريبوت كو دي وساردي كرانو وي كجران gacantay ku hayaan al hasil wixii way fulayaan maanta waxaan ku fili doonaa si khair leh oo hiil u noqon doonta ninka tabaca oo hiil u noqon doonta ninka shaqeeya oo hiil u noqon doonta ninka wanaagsan ee risq xalaas ah cunay geesta kale wasiirka wafaafinta Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse wuxuu fariin ku aadan horumarinta dalka u diray bahda warbaahinta Soomaaliland isagoo iftiimiyay doorka saxaafadu ay ka qaadan karto horumarinta adeegyada iyo dalka oo dhan saxafiga wax soo saaraha ama barnaamij soo saaraha ka farsamaya qaanka iyo ka codka ku tabiya ama qalinka ku tabiya inta aynu idaacadeena iyo maxaan raahdaa TV-ga wargeyska iyo kooxaha fanaaniinta iyo kuwa dhaqan kuwa waxay ka qayb galayaan dabcan marxaladda ama xaaladda dalku marka ku jiro qaybta ay ku leeyihiin ka wasaarad ahaan iyo ka muwaadin ahaan waxaynu inagu matalaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu matalaa dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu matalaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu dhex u nahay kuwa tartamaya waxaynu doolinaa inaynu inagu halkan noqono codbaahiye qaranka oo dhami ka sugo natiijada kama dambaysta ah ee lagu qancin karayo si ay taa u noqono waa inaynaan u ekaanin qaar markooda hore dhinac ahaa waxaynu u hiilinaa oo codkeenna iyo qalinkeennaba ugu hiilinaa dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hoggaamiyaha u yahay waxaynu u hiilinaa aqoonsiga iyo nabadgelyada iyo dadaalka horumarka ah ee shacabiga waxaynu u hiilinaa dhaqanka suuban iyo diinta marka waxaynu inagu nahay astaantii qaranka marka ay yimaadaan saxaafadda madaxa barnaan waxaan iyagana leenahay kaaninta kaalin la mida baa leedin kaaninta dhexdhexaadnimo baa leedin kaalinta madax bannaanideed ee xurriyadeed baa leedin saxafigu sida muwaadinka kale uu xaq u leeyahay inuu codeeyo oo uu codeeyo halka uu isagu doonayo laakiin qalinku waa inuu dhex u ahaadaa kuwa tartamaya waa inuu dhex u ahaadaa muwaadiniinta oo dhan waa inuu xor ka noqdaa ka qoraya iyo caadifad kale oo qabyaaladeed ama hunguri oo ay calool shaqayso gabagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf lagu maamusay maareeyay ku xigeenkii hore ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Qaasim Xasan Mataan